dadkii yani iscadeyn jiray oo kale marka waxa hoos u yaala difaaciisi qofkiina way ku dhacday marka uu uga nuglaanaya kii aan de aha iska caadiga ah ee jirkiisa aan waxba marin oo kale oo adiga arkay markay mariyaan waxa jirkoodu sidoo noqonayo dumar koo kale marka waxyaalahaas ka mid bay ahaayeen adduunka socodkeegan khatar buu caafimaadka ku yahay maxay leeyahay waxa soo dhawaanaya in cudur xagga yaalay oo halkan si dhib yar u yimaado dad iyo uga madarada ka soo degayo kale iyo shaqadii wasaaradda caafimaadka yana hayn oonay mudnayn inaad baardhaan oo dadka ka baardhaan dadka waddanka soo galay dr abdulwahab nakruma oo kamid ah mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gaar ahaan waaxda fayadhowrka iyo cudurrada faafay xuduudaha iska gudbay abdulwahab waxa maalmihii u dambeeyay soo badanayay amaba isa soo tarayay dadyo kala duwan oo ay soo ridanaysay xanuunka xumadda ama fiifirka marka maxaa xanuunkaasi sababay ayaa soo noqon kartaa guud ahaan Soomaaliland gobollada iyo caasimada soo dhow waa run weyn intii u dambeysay xumadda way socotay xumadan oo dhowr nooca mitil marka la eego buurme oo kale marka la baadho waxay noqonaysay oo u badnayd kaneeco marka baarista ilaa laba marka xumadani tii kaneecaday noqon kartaa tii waxay noqon kartaa covidka marka waxyaalo badan baa walaal isku jiray laakiin taa aad u muhiimsan in laga taxadaro ay tahay waxay ahayd dengue fever-ka oo ah wax ma garanaysa xumada wata oo laakiin marka la sheegi karo oo la oran karo qofkaasi dengue fever buu qabaa waa marka baarista lagu sameeyo shaybaarka laga qaado shaybaarku uu sheego sidii imikan kuu sheegayo kale waxaa laga yaabaa meelo fara badan oo xumad ahaa in kaneeca noqoto meelo kale inay noqoto dengue fever inay noqoto meelo kale inay noqoto xanuuno kale covidkii inay noqoto intaasiba way iskugu jiraysaa waxaana keenaya walaal waxa weeyaan waa kaneecadan subaxnimada socota Egypt type-ka kaasoo maalintii ku qaniinaya qaniinyada maalinta marka waxaan haddii qof xanuun qaba meesha uu joogo way gudbinaysaa marka oo aad qof kale ay hesho oo caafimaad qaba meeshii wax laga xaafada ay wada nool yihiin qof bukay iyadba qaadaysa kuwii kale ku talaalaysa taasuu ku faafayaa guud ahaantiisa marka sidaas walaal ahayd marka la yidhaahdo xuduudaha marka la yidhaahdo maxay leey xilliyadan isbeddelkan cimilada wax barfadan buu keenayaa waxa weeyaan waxa laga yaa xilli aynay dhalan jirin kaneecadu inay dhalato xilli ay jiri jirtayna in aan oo lalahaa ma jirto in ay jirtaa laga yaaba kulaylkii oo kale aad aragtay haddoo kale waxaad arkaysaa roob baa jira marka sidaasi walaal isu beddelaysaa marka leedo adduunyadii oo dhanna waxa weeyaan kahortagistii iyo cuduradii faafiyay marka leedo hareeraheen oo kale imika halkaasoo kale xumadii way jirtaa xumadii dilaal badan bay doonaysaa in laga hortago haddana laakiin maxaa barbaracsan xanuunidii faafay oo kale matalan yeman waxaa ka jira waxa weeyaan cudurka dabaysha matalan geeska afrika oo dhan soomaaliya uu ka jiraa meelo kale buu ka jiraa oo suudaan ka mid tahay suudaan markay tahayna waxa weeyaan etoobiya etoobiyana uu soo dhexmaraya marka hadda ugaanda jirta xitaa gazaad maqlaysay marka eeg waa in dadku taxadar badan a u yeeshaan oo wadadooda iyo caruurtooda bal horta wixii la kari karo lagu sameeyo marka taxadar noocee bay dadku samayn karaan oo ay baashaa kaga gaashaaman karaan booliyada booliyada waxaa lagaga gaashaaman karaa wax weyn iyana xanuunkan dabaysha isagoo caruurta la tallaalo maxay leeyihin waxaad arkaysaa ciyaal fara badan oo dawarsanaya ama dumarkii dawarsanaya isi sidaan dilama oga haddii xanuunka uu meeshaa xaggaa ka yimid uu xaggan soo galay waa sidaas leeg waa sidan imika matalan kaneecadana ka warramayno kale hore umaynaan lahaan jirin egypt bay ka timid waxa isu socodkan adduunyada marki hore dee hindiya ama kaa kale wax soo raagu ahaan jiray in waxa laga yaa qof diyaaraddii la socday in diyaaraddiisaasiba ay la saarayd kaneecadaas oo beel kale inaga timid marka wax weyn faafida cudurada waxa weeyaan adduunyada socodkeegan khatar buu caafimaadka ku yahay maxaa yeelay waxa soo dhawaanaya in cudur xaggaa yaalay oo halkan si dhib yar u yimaado dad iyo uga madaarada ka soo degayo kale iyo shaqadiini wasaaradda caafimaadka miyaana hayn oonay mudnayn inaad baardhaan oo dadka ka baardhaan dadka waddanka soo gelaya maya waa ka mid walaal shuruudaho waxa weeyaan halku ka imanayo
ayaa la weydiiyey xilligii covid koo kale waxaad arkaysay shuruud ku xiran qofan covid ka soo qaadin aan u iman oo kale marka marba waxay ku xiran tahay in wadanka uu ka yimid xaaladiisa oo aniga ku sheegaya matalan imika Uganda oo kale xitaa way jirtaa cudurkii dabaysha meelaha kale Yemen oo kale way isku furanahay marka waa in maskaxdeena iyo dareenka iyo baaristuba ay noqoto oo taxadar dheeraad ah laga sameeyo oo imika xuduudaha kale markay joogto in way jiraan imikadan ku sheegayo xuduudaha kale marka leedahay xuduudaha la iska gudbiyo lugto kale baddo kale way jiraan xanuunka cudurka dabaysha waa la ilaaliyaa marka sidaas ayay ku jirtay walaalo ilaalinta u baahan tii kalena wax laga doonayo wada jir inuu sameeyo waliba bilaha dambe imika cimiladu markay isbedeshay in maalmo dhowey dabaysha ayaa yaraysay oo uu yaray waxa laga yaabaa marka dabayshu hadda yaraato oo hadhow roobabkana ay sidan noqdaan in xumadiina ay kacdo marka wax la inagu dayay taxadar fara badan dabayshaasoo kale waxa laga yaabaa waxaad sheegarin kartaa caruurtaada xanuunooyinka inaad ka tallaashayeen kale shinjir wixii ka hooseeyo kale marka rasiistan buu yeelan karaa ilmihii kanna waxa weyn in taxadar la sameeyo aad eegtood waqtiga la socotid oo guryaha agtooda taayirada waxaan oo dhan aad ka nadiifisid ayay noqonaysaa haweenka kale inta badan axmadan markii ay bilaabantay dhiiglaan baa ku dhacaysay dhiiglaanta maxaa sababaya in dhiig loo baahdo loo shubo ama qaarkood afkii sanka ay dhiig ka keenaan oo kale marka geeriyoodaan walaal waxa weyn markan ay ugu nuglaanta ay u nugul yihiin weeyaan weliba waxa keena ee dadka u nugul ay noqonaysaa dadkii iscadayn jiray oo kale marka waxa hoos u yaala difaaciisi qofkiina way ku dhacday marka uu uga nuglaanayaa kii dee ahaa iska caadiga ahaa ee jirkiisa aan waxba marin oo kale oo adiga arkay markay mariyaan waxa jirkoogu siduu noqonayo dumarkoo kale marka waxyaalahaas ka mid bay ahaayeen oo waxa weyn difaacaagi caadiga ahaa ayaa hooseynaya kaasina hooseynta hooseynaya waad ka hooseynaysa waad ka dhib badanaysaa dadkii kale aad iyo aad buu mahadsan yahay cabdiwaxmed kurum oo ka mid ah awloodeenada wasaaradda caafimaadka aad iyo aad buu kaaga mahadsanmaasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121